allah nagu anfaco aayadihii qur-aanka walaalkan akhriyay iyo wacdiga noo soo jeediyey. Weli waxaanu dhexda uga jirnaa barnaamijkeennii. Haddana waxaan kusoo dhawaynaynaa guddiga qabanqaabada kelmadda leeyihiin. Dhallinyaraha usoo dhafartay gabdhihii haween iyo dumarba, rag iyo wiilalba leh, barnaamijkan caawa inuu qabsoomo, sidaan quruxda badan u qabsoomo, goobtan quruxda badan ka qabsoomo. Barnaamijkan dadkii kasoo shaqeeyey ayaanu kelmad kusoo dhawaynaynaa halkan. Waxaana u matalayaa walaalkeen Farxaan Cali Xalane. Waxaan kusoo dhawaynaynaa walaalkeen. salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calaa nabiyina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marti sharafta, kaamiramaanada, siyaasiinta, guddoomiyaha, hogaamiyaha xisbiga wadajir, aqoonyahaniinta, cuqaasha, gabdhaha, caruurta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u ajiibeen casrimaadeenna wajahan soo dhaweynta hogaamiyaha xisbiga wadajir mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame. qoraalyaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay aad noo aqbasheen noonana soo dhaweyseen guddoomiyaha. anigoo hadal ku soo dheeraanaynin doonaya inaan waqtiga beekhaamiyo, mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa. xafladdana way noo furan tahay. Guddiga qabanqaabada aad bay umahadsan yihiin kelmaddaas gaaban ay soo jeediyeen. Si aad la socotaan, dad kasta oo bulsho ah oo meel ku nool waxaa jira dad u ah halbowle isku xilkooda. Hadday dhibaatoodana dhibaatadooda kula ordaan la qaybsada, haddii ay kheyr uu jirana kheyrkaas kala qayb qaata sidii usii kori lahaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa ganacsade ahna u oleeya arrimaha bulshada, dhanka abaaraha haddii la sheegana loo ordo, dhanka dhibaatooyinka jaaliyadda hadday jiraana loo ordo, loona arko inuu yahay caqli ay soomaaliduysa ka maarmi karin, loona arko inuu yahay wadnaha soomaalida isku xira ee jooga waddanka Norway. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen, maxaa dhahaa, adeerkeen mas-uulkeenna Axmed Cawid. salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. adeero aad baad iga maadlood maadsanta adeerku waa ogolay anugu yahay maay taas waa garaado ilaahay siiyey. aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maanta adi ammaantay. waxaan jecelahay inaan guddoomiye cabdiraxmaan cabdishakuur warsame aan idhaahdo kusoo dhawow Norway, anigoo ku hadlaya magaca soomaalida Norway. waxaan kale anigoo ku hadlaya magaca Somaliland gaar ahaan. kusoo dhawow Norway, waxaan runtii markaan idiin sheego maanta aragisay ugu horreysay life saacadana waanu wada qaadanay maanta, waxba qarin maaye, laakiin aad iyo aad iyo aad baa warkiisa ninkan u hayaa. waa halku wadaad ku sheegayee, haddii uu maanta xilka hayn lahaa, waxaan qabaa dhibaatada maanta jirta inay Soomaaliya ka jirteen. annagu Soomaalilan haddaanu nahay, dal Soomaalilan nahay oo run ah, waa marka wax ka dhacaan, marka xabar wax ka dhacaan ama moolaha kale Soomaalida wax ka dhacaan, waanu ka dhaxnaa. laakiin idinkaydin maanu ogin, waayo laakiin waxaanu danisannahay inaydaa ka dhixin, waayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhacdhacay isdaba socday, xataa xaji uu ka mid ahaa xajkii waa la socotaa, ma u malaynaya misaanagu baa tolo ugar intaa waa la soconaa. maanu arag cid ka hadlaysaa. tii laga joojinayay Soomaalilan waxaa la siiyaa diplomat, wax horumar baa la siiyaa, caawimo kale lama siiyo. waad ogtihiin in la dabcay dowladda maanta jirta inay ka joojiso, soo lama wada socotaan. cid ka hadashi maanu arkin, hadduuna inoo sheegi doonin golaha baarlamaankana wuu ku jiraa cabdiraxmaan guddoomiye cabdiraxmaan kursina wuu ordayaa insha allahu ku gelasan doonaa. taasina waxay noqonaysaa waxyaalahaanu cabashada meesha ka jirtay ka noqonaysaa. calaa kulli xaal, haddaan usoo noqdo reer Norway, soomaalida Norway haddaan usoo noqdo,
inagu mid baynu nahay cid inala qabtaa waxaynu qabno ee wanaag ah ma jirto soomaalida suuladaynu xigtaa xitaa in sidanoo kale maaha waad ogtihiin waynu isku xidhanay sakariyaa sheegay dadkii dad badan baa halkan ka jooga dadkii dhool baa ka mid a waa dadkii lacagta uruurinayay ee aan uruurinay af shan lacagood shan jeer beeso maa ha shan jeer oo aanu soomaalinimo ku uruurinay meel ay ka dhacday ma jirto marba meeshii wax ka dhacaan baanu uruurinay abaarihii baanu uruurinay oo loo qaybiyey waxaanu uruurinay shilkii ugu weynaa ee dhacay ee soobe waa uu hirgalay waxaanu uruurinay duufaankii ka dhacay beledweyn fatahaadii baashana wuu nugu jiraa dhaban baashe guddida ku jira waanu uruurinay ilaa haddana waxaanu uruurinay tii ka dhacday awdar goorama ka dhacday waanu uruurinay ilaa haddana waa nuu taaganah waxay ila tusaysaa oo aada ogtihiin inaynu soomaalida halkana joogtaa hadii etoobia digilgashanaad baan ilaaway oromadii marka cabdiraxmaan baan doonay inaan u sheego inaanu halka sidaa dad isugu duubannahay laakiin cabdiraxmaan kusoo dhawow waan kuu ducaynayaa in ilaahay uu kugu guuleeyo hadday khayr kuu tahay haddayna khayr kuu tahay aynu ku ahayna heli mays aynu ugu ducayno cabdiraxmaan inay uu ilaahay khayr ilaah ku guuleeyo hadday khayr u tahay hana laysgarab taago daanagu footayna maynu xaggaa tegi mayno laakiin way jooga rag baa jooga dee waa la jooga layskuma hayo laakiin waxaan idiin sheegayaa waan ku celinayaa fikrada horena waan ka haystay maantana laba saacadood baanu sheekaysanaynay waxaan qabaa dhibaatada ina haysata hadduu fikrada aanu maanta ka dhagaysanayo intiisii horeba inuu inaga saari karo soomaalida ka saari karno hadday xamar waa wadnihii dalka ama beerkaani dhacdo hadday degto meel walba way degaysaa waxaan doonayaa inaan idhaahdo ilaahay dhibaatada ka saaro meel kastuu ay joogto soomaalida waa loo tashaday maxali diin baa diinka waxaa qorofka lagu soo dejiyey mootin xadiis matayna warmahaye diino waa lagu tashado waa lagu cunayaa wuxuu ihi ilaahay sama joogin meesha lagu tashaday ha waxba cidur kaga qaad mayso qoloftaasa kusoo degtay ba diinkaasa ma taqaani qoloftiisa waad aragtay wax kari kara ma jiraan qoloftaasa kusoo degtay waynu ognahay soomaalidii meel kastuu ay joogto meel kasta jabuuti baa ugu ladnayd iyadana hadda waadaga socotaa say tahay marka aynu midnimada wax ka weyni ma jiraan laakiin iscadaadintu waa waxun inagoo shan dowladooda iyo inagoo afar dowladooda intaba waynu sababal baynu wada nahay keliga shanaad idin kaale soomaaliyay iyo dowladda ka dhisanba jabuuti inagaale gaarisa iyo nfd inagaale meel walba inagaale somalilan idin kaale soomaaliya inagaale oo dhan inagaa wadale marauno ilama aha waxaan kula talinayaa mar labaad cabdiraxmaan hala taageero wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu cid baan ilaaway ciddii soo qabangaabisraaligahada aanu mahadnaqo ciddii shirka soo qabangaabisay iyo ciddii soo casuntay cabdiraxmaan halkani noogu keentayba anigu wuxuu ii yahay inaan la kulmay halyay soomaaliyeed alaykum asalaam waxaan filayaa dadka kelmadaha leh ee mas-uuliyiinta maqaawiirta doorkooda iyo kaalintooda ka soo baxeen laakiin kasoo qaybgalayaasha waxaad moodaa inay si noogala mas-uuliya sacabka iyo dhiirigelinta raalli ahaa waa kaftan waan barnaamijkana kusii guda jirnaa weli waxaa noo fadhiya tiyaad saa u jeedaan halkan akhyaar madax odayaal ganacsato siyaasiin marka marba mid baa idii soo qabanaya ayaan sugi waayeen ina idinka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa oday ka mid a odayaasheena dhaqanka waxa weeye nin aad caan ugu noqday isku xirka soomaalida aadna u jecel soomaalida markasta ahaato waxa weeye midnimadooda aan xagga laga marin waxa weye waxaan filayaa xagga kalu dhanka kalu ka tuuri doona isagana waxaan kusoo dhaweynayaa oday cabdiraxmaan sayar kusoo dhawow
taasina waxay tusaysaa midnimada iyo kalgacaylka iyo suxirnaha Norway ee weligeed abihiisa u lahayd oo iyadoo maanta ah maali shaqo weliba ayna maali helga ahayn ama maali fasaxa shaqooyinka taas waxa weeye horta ku soo rogo kulan Oslo ee waa umaleeyay ilaa khamiis inaad tahay timid waddanka sida kala socda wasaaradda intii hadda airport ku soo rogeysay oo hadda ay qolada carab iyo intaa ka xusda Cabdiqaadir iyo gabadha ay qurux badnaa iyo qara iyo allah khayr siiye intaasaa deenba tashay ilaa maalinta ilaa hadda aad joogtay waxa umaleynayaa inaad hadda noobi martu ahay taasaa hadda si axmed cawid uu ka dhawaajiyay aad baan ku soo weereynaa oo soo kusoo roon ku leenahay boqolkiiba boqol waxaas iyo xisbigaaga wadajir waa jeclaa wadajir markaa maqlub maxaa jira degmada wadajir baa arun muddo ku noolaa waxaana ka mid ahaa معارض حبت الى سوقاته وحكيني كارو قرن وانا طلد وين بارو اركا ابو لتاشي وكاسيري سابت اخوة حاجة اتين عدالات ايه ريانيستا لقل ادوك ريانيست وحليلا اما بسيها دا يقول او انا رد الشاقين وحكم باشاكتا وحاوية الى الروتا كشاقنا وي ساعة بيرا بقل سنان تويدي وحبين بيرا لمرا وما دو حكم باتي عدالات يهرم waxaa la socotaa oo aan ka dhahay barhaati nuux farnuul aawo waa fadhida loo arweer khayr laasi waa kuwa qabsaray cali amerika ka qabsan weyle khayr laasi airport ka ugu tagnay nin aan haddana qow wallahi qasax iyo qulac iyo qulac mid yahay wadaxay buuda inaan aqoona guriga ay nabatay oo la yiri waa afayeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo qaraxid hadda xal la yimaa kana wuxuu yiri boqoradda ingiriiska mushaarkaysiisa ariga cidayda ma qaadan saasay tahay dhinkaas nuul baa iga badsaa umaleynaya maxaa jira waxaan ugu aamusay inay rugta isjoograafi soo waxaa maqlay ninkii waa la caysiray shaqadii waa laga celiyay waxaan u cay ooto wixii ka dhacay buu sheegay war waxaa jira waxaan u aamusay waa inuu ilaahay ka baqayo hortiisu qabtaa si shuqayno salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bravo aad u mahadsan yahay ustaad sayare kelmadaas qiimaha lagu noo soo jeediyay kama marna dumarku inay kaalintooda ku leeyihiin buraanburka kelmadaha haweenka xuquuqda dumarka caawo waa noo baxa dumarku waa noo dhan yihiin ragga kaalinta ciyaarayaan ayaa dumarkuna ciyaaraya caawo iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa afhayeenka raxfiliya kacdoonka ka socda madogtii norway kacdoonka dumarka norway ka socda gabadhi madaxda u ahayd caawaadyahaya assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
baruhu mudan iyo mudanayaal dhammaan oraalayaal waa idin salaamay. Marka ugu horreysa ku faraxsanaa inaan idin hortaaganaa reer Norway, baryahan waxaad moodaa inaan saaray. Marka kaleeto waxaan leeyahay madaxda nala joogta soo dhawow mudane cabdiraxa cabdishakuur, waxaan ku leeyahay soo dhawow sidii labadii adeerro walaalo iga horreeyey ay ku yidhaahdeen sida lagu sheegay reer Norway muxaafid iyo mucaarad midaa tahaba annaga nin soomaaliya baa tahay. Reer qof walba oo soomaali ah waa welcome. Hiil iyo hoona diyaaran loo leeyahay. Salaan iyo maalinta soo dhaweynna Norway weli lagama weyno, ilaahayna ma kasa in laga waayo xilli dambana insha allahu tacaala. Waxa waaye sida laydin sheegayba maaragtay hadeertaaneed waxaa la yiri kacdoonkii Norway, haween kacdoonkii haweenka Norway magaca uu ka baqa malaha inuu dhammaystiro kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed baa la yiraa Norwayna ma aha, waa global, waa caalamkooda. Anaa dhammaystirayaas waadu ka aabusay. Mudana anigo kusoo dhaweynayo waxaan isleeyahay shan daqiiqa lii siiyey waxaan ku jeedaa walaalkay xildhibaankeenni Baashe inuu fadhiyo. Waxaan ogahay in uu maaragtay sida aan xogaan u ahay ka badan u yahay statistika iyo magaalada waxaan nahay dadka aan nahay isaan u naalana u sheegi doono. Sidaa daraaddeed anigoo ka faa'iideysanayo waqtiga waan ka boodayaa taas. Annagu waxaan nahay gabdho magaca aan sheego oo Soomaaliga markii English ahaan loo yiraahdana Somali Gender Equity Movement ayaa la yiraa ama loo soo gaabiya SGEM. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed oo ku midoobay ama u midoobay in ay maaragtay wax ka bedelaan kaalinta haweenka Soomaaliyeed kaga jiraan bulshada, maamulka iyo hoggaanka siyaasadeed. Waxaa tahay hogaamiye xildhibaanimada markii laga soo tago hogaamiye xisbi, magaca ma wanaagsanna waati hadda la iga horreeyey wadajir wata. Laakiin xoogaa waxaan isweydiinayaa xisbi walba markuu dhismo program buu ku dhismaa, tiirar baa loolow leeyahay, dariiqad gaar ahna uu leeyahay. Waxa adduunka xisbiyada kala duwan ay u jiraan waxa waaye in dariiqooyinka lagu kala duwan yahay, yoolku waa isla meeshii laakiin waxa lagu kala duwan yahay yoolkii dariiqii loo mari lahaa. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ama kooxda aan ka tirsanahay waxaan ka mid nahay kuwa kasoo horjeeda in xisbi dumar la sameeyo. Kacdoon dumar waxaan u nahay wax walba oo bulshada u baahan tahay inay ka dhashaan aan rabnaa. Xisbiyadu marka waa dimuqraadiga sida la sheegay say u yeeshaan dimuqraadiyad, bulshadu rag iyo dumar ka kooban tahay waa inay xisbigii u matalaa ka muuqdaa sawirkiisu u yahay. Laba su-aalood baan marka horta rabaa inaan kula wadaago intaanu sii soconno. Labada su-aal waxay tahay aasteen oo gundhigteen ee maamulka xisbiga maxaa haweenka ah? Programka ama dariiqada siyaasadeed oo tiina programka barnaamijka aad u samaysateen habkee buu uga fikiray dhaqankii aad daraato Shamse Caraweelo ka dhegaysatay? Anuun hadartaan ii sharaxay dadkiina kaleeto waqtiga laysiiyo gaaba darteed Facebook buu ku jiraa, forumka maxay ahayta Mandeeq buu ku jiraa, ayadaa sharaxaysa caqabadu halka ay ka jirto iyo dhaqanku meeshuu ka daboolan yahay uu ka duleelo oo ah dumar haddii dib loo fiiriyo xataa 90-kii dimuqraadiyadda Soomaaliya lagu sheego inayna haweeni ku jirin maamulka, si kasta ay ugu sharfan yihiin faamilka iyo gurigaba. Sidaa daraaddeed adoo og dhaqankaa kana dhashay hogaamiyana ah xisbina wada, programkaaga habkeed u dhistay ama ka mid yahay tiimkii si aad dumarka qayb uga dhigtaan hogaanka? Labadaas su-aalood adigan kuu daynayaa insha allahu tacaala. Adersonyere benta maaha taasiisa xildhibaan marka kuugu horreysa ood barato waxay ahayd madashii aan kusoo dhaweynaynay maxamed cali america ambasador kenya hore ee kenya. Intaad maqasho waxba ku dari maayo, meediyahan ka wada simannahay waxay haykeen. Laakiin markaan ka gudbo dhankaaseeto waxaan rabaa walaalkay Nuriyo haddaay wuxuu yiri hees macaan noo qaad masha allah, aad u jecla heestaas. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranee haliyay. Marka taas micnaheeda hadda
شن دقيقة ليسي ميكروفون كان شن دقيقة هم تدي لوها أصلي هادو هلا يبود دليل هلا يبود أمانه لكن هم تدي لوها شن دقيقة ليسي حسين وحنية همركا ولكن شن دقيقة كبدن بميكروفون كواد هي ستي وحن عاوه هلك كشة تمدش هون محاوتين وما هتنتهي لولاد لوگو ماست تای کلمات اسیسون جدیسی و هم فیلیا و هی سوال آن اول دیوان جلیه انشالله مرکز درگه جوابی دونا، لکن هدرتان تا که عنت تایی و حد سوال آفر رمان هم برنامه چه بوده وسی جرنا، لکن و حرجینا انشالله این عده کس فکر ده دیمن دون تو آواح و عده کس تو عبیر دون تو حیم سنت هم هدر آواح کسی دوی نیا سیال ولص عطان برشده سوماریه دتال کنوروی و حلیه دایت بدن آوا عیندو mid kamida dadka indhaha noo ah bulshada Soomaaliyeed ee dalka Norway xildhibaan Baashe Muuse xildhibaan Baashe Muuse waxaan ku magacaabaa dadka ka soo aanu la arimaha jareeyada xildhibaan Muuse bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh akhwaana fil aqeeda marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh انت هدي عن كتبه إلهي من مهنا قيا مرك الله بعدنا وحنا مهنا قيا انت اللي صورت جلسي أما أورك ما ضيق فورم ويجب صورت جلي يعني مدنى عبد الرحمن عبد الشكور كسع سومن ذلك النرويج ورنتي النقطي جانس هي فرصة قيمة هي قائلة تاليد الصوماليد النرويج ورنتي شخصيات هي كوكو هي ودشري انت ولا بلانتي لنا دكتور تي فكرة ديسا يعقلي ديسا سليم كارون تي وحنا يعنى سكارا مهنا قيا انتي اللي مدرسة قروح ده بدم صو هالشي يهجات سي هديت عالم كا قرحين تا ديكوريشن كا يونا كارون تي وحنا يا هيلا كساه سبحانه وتعالى هيدا كساه سيو وحنا يا دمان تي ان اد يا اد ما سنتين وحنا ما نغير فنانين تا وحنا ما نغير صحافة ضيع وكم ده هو دون يو موها فيلمز سوونا ينوي من يوتيوبر ورنتي نك كلي رنتي سوونا قد بينا يا سوونا ده ورنتي نقول يرا أو آدي على قيمة بدل ما أنت على رنتي مدنى إن أنت مكان كبحو كلمة ده سوبر شرتو أنا صور دوايو كورا هذا كصور دو تشالية ده سو ماليا النرويج سكال إيه لابا وصور دو يعني كلنا مدنى رنتی چالیه دنیا را کامون بانسیدی ولش شلیو شکتی کاسی نه یه مرکو قرش چالیه دنیا و چالیه ایلاس سبحان و تعالی بوله ای و چالیه عمیران ولی هم ساخت ای ایلا تمام کن و خوف عب نکیهین گانته دکل دسته ایل عقل آن لبوله هی این کسای عرض چرت تو این کای محکم بری ساخت کس تعطو نه لی دکو عصانه دمانتی نه دقیب خاطرتان سیدای دوتا بر ربع لهای دن هدیله ایدمو و چالیه رنتی ایلا صدح بقلو آردی ای سنت کس تکسب حالا چه معدا و شهرت باش لور که ایقاتان و چالیه رنتیله گناصتو یه شعب سومالیه رنتی دقلاله و دیگر دلک نروی و چالیه رنتیله علمو و چالیه رنتیله داد وحبرتی و شهرت وسرای سبیتی دقاتی و چالیه شقلاله و چالیه رنتی اینا کی کل شیعه سومالیه کل استقلال مقاومت دبی توات دباتن کی فهد عواله و دشیت دبی تدباتن کی مانت اوکی های پروفسور شام عاد كم إذا شام عادها نوروي أنتي وصوت عابنا يا لكن عطلوا أنتي وين شراء وروها يروها يوناجب إلهي معه الله سبحانه وتعالى مركرتي شالية دهنتي عقلها سوى شيء وحكم إذا يدو رتي قيس تسوى مالية دي هل كان دكيل أي سوى جهان عقلها ضب بدن ويكم دي هي سيدا اسمها كا قيس كقرب جام رجل البيت كا يعرض سيدا كان لو قرصن لها وعروس وماليات وبدن رنتي القاضي أما اسمها كاس أنا صيفي عن أبوه ليسن إن كاس تاي ترى ندت وماليات ولقدي برتاي ورنتي علم جرا برتاي مركا لب ترتوي واحد بيجنا سوى وجهه ضد بدن سوى ماليات ويجنا يلا بكر يشم بقول وسوى ماليات ويجنا رنتي شعي بودي مكان الحكي ويمد لك النور ويسن لك كل يسقال بقول بيا تونكي إلى أنت بده حسيا الله إن يا فري تونكي ولا يريد رنتي ذلك إن النبض بعد علي و مركا ما دام دلكني وانا كل قطان سنة سنة شرعيا فلسطين قارنا وحبل الصينين مركا رنتي دلك هي جوان شاء الله هي مدنة إذا كانوا ودي شاء الله هي برلمان كا لكن قف كهالك سوق جاري إسوا ماليد الدقي يكون ولادي يكون عروض علي
انت دقنا رنتي وناك ايها الكل تشوغا تبدلنا وي هاجاتيان كاري رنتي فرينتا فريا وحوي كهل اللي مانها ان اي بتراهضان تبكى وحي حقا تشوغا تولدو ان فرانا كقاتو انا تراهض حل عاويو شرعينا الله فوداي وفرين ان رنتي وصو غابريا ورنتي وناك ايو مانت الهي بابو رساس مارتي عقادها النوع عاصا جرى wanaag badan waan u leenahay runtii waxaan jaaliyada kaliya Soomaaliyeed isku duuban oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 24,000 ayaa lagu qiyaasaa in 19 ka degbal ee Norway aan ku faafsanahay boqolkiiba 7 jaaliyada marka la isku celiyo celceliyo waxa ka yartahay dadoodu 20 waa jaaliyad urdin ah la isku celceliyo 5 sano ay dalka joogtay ee marka runtii taas ayaa keenaysa inaysan uud shaqale iyo waxyaalaha caynkaas kala qayb qaadan lacag aad iyo aad u badan ayaan u dirnaa ee runtii hantina dalkii baan ku leenahay shan xil dhibaan baan leenahay ee waxaan soo saarnay mudane jawaare oo ahaa madamiyi gudoomiyihii baarlamaanka iyo xasan cali khayre oo ah ra'iisul wasaaraha ee dalka jamhuuriyadda soomaaliya oo kaptistan waxaan leenahay wasiir buuxa malihiin laakiin reer norway wasiir waxaan leenahay wasiirka waxbarashada sorry cabdiraxmaan taahir cismaan waxaan leenahay wasiirka xigeenka ganacsiga isaguna reer wada jira marka caawa reer madiinaha aan u badan baan u maleynayaa waxaan fariintay waxa ay walaal ama taageerada runtii Cabdiraxmaan ee anigu ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee Norway madaxa abuurayso xisbi ee xisbigaas runtii dimuqraadiyadda iyo geed socodkeedu u leeyahay xaraf badan waxay lahayd dhibaato waxaan kaaga kugu duceynayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dibkii ku soo gaaray Ilaahay kaaga booga dhayo oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ka bogsiiyo aad ilowdo waxaan markaa kugula talinayaa adiga iyo jiilkaaguba ee halkan kan dheer aad galaysaan oo ah inay Soomaali wadada dimuqraadiyadda diinteena iyo dhaqankeena haysata raacdo inay raacdaan in la ilaabo aanada qabiilka eexsiga isbursiga iyo argoosiga in laga tago brabaashoorbaanigu cadalku ma yihi laakiin waxaan leeyahay halaan noolaado halaan la fahmo sidii looga guuri lahaana laga tashado marka waxaan leeyahay walaal haddii ilaahay ma ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa iyada ah ilaahay kugu guulayo dadkii kaluma ku raacsanaya hadii ilaahay subxaanahu wa tacaala ay khayr ku tahay inuu kugu guulayo hadday shar ka tahay inay kaa qabato uu kaa qabto anagu runtii wixii tala ah diyaar baan kula nadaan jaaliyadani ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynay qof waliba intii sawaano sheegta waxaan ka tirsanahay xisbiga shaqaalaha arbida bati aan ka tirsanahay hadii ilaahay idmo doorashadii deegaanka 2019 way soo dhowdahay xisbiga dadka markaynu maarata dhibaatadina haysatay dee ilmaheena afkuwadana dhib ku jirtay xisbigiina caawiy wuxuu ahaa xisbiga shaqaalaha codkiina kala bakhaynaa da xisbiga shaqaalaha hadii ilaahay idmo waxaan fariinta idin ka sidaa Raymond Johansson kolley aad qalar badan baa xisbiga ka jira laakiin mar labaad waxaan leeyahay wayna idin isku duubnaataan xisbiga codkiinana waan idin ka sugaynaa inaydin codkiinana nasiisaan hadii ilaahay idmo runtii waxaa jirtay arrimo meediyada oo aniga shaqsiyan soo waajahday oo runtii beryahan baan la dagaalamaynay runtii si fiicanna way u socotaa laakiin runtii aniga waxa laygu haystaa wuxuu baa weeye waxaan diyaar ahay inaan runtii u halgabo wanaagga sharafta gobonnimada soomaaliyeed iyo in aynu noqono dad dhisan in lagu dhaqo sharciga Norway iyo wanaagiisa waxaan walaalayaan mar labaad idin ka codsanaya hadii ilaahay idmo inaydin u ducaysaan dadka soomaaliyeed ee kaamka ku jira ee aan sharciga lahayn 15 sano dalka joogay ee runtii qaar xanuunsanayaan kuwa caruurta laga qaaday dadka jiran ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu qof walba wuxuu doonay ilaahay muraadkiisa san siiyo waxaan leeyahay mudane cabdiraxmaan cabdishakuur soo dhawow jaaliyadda soomaaliyeed Norway baan labaad kusoo dhaweynaya aad iyo aad baan u mahadsan waxaan aad ku soo dhaweynayaa walaalkeen Xuseen iyo Halees uu nagu nasiyo barnaamijka maadaama aanu dhowr kelmad soo qaadanay asxaabey raali ahaada dabkan dhaqaaleynayaa intoo ka imaanayo gudoomiyuhu waan idiin sii hakinayaa leefka marka waa gudoomiyuhu hadlayo ayaan idiin soo gudbin doonaa insha allah si dulqaata wax yar hadban idin salaamaya anigoo ah aadle